الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد waxaan ka tacsiyeynaa marka hore dhibaatadii shalay ka dhacday duleedka degmada Walaweyn oo ah dhimasho iyo dhaawac waxaan leeyahay waa arrin shaydaan waxaan raali ka nahay ma ahan oo waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kuwii dhintayna ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo kuwii dhaawacmayna Allah ha u boogdhayo mid labaad waxaan sheegayaa wax waliba adduunka ka dhac sabab ayay leeyihiin oo arrinta shalay dhacday wax ubug ama ahayn dagaal fool xun dhibaato ba'an oo ummadda ay isku sameeyaan jirtay arrinkaasna waxay dhacday bilowgii bishii afraad ee 2020 oo ilaa shalay degmada Walaweyn wax dhibaato kama dhicin dadka labada dhinac waa jireen wax yar soo laabtay dadku intii oo bini'aadan jiru shaydaan jira laakiin dhibaatada shalay dhacday waxay noqotay mid mar labaad nagu soo noqoto taasna waxaa sabab u ah oo dib u dhici gogasha ayaan waxaan leenahay ayaa sabab u arrinkaas waa arrin foolxumo ah waa arrin qof Soomaali aysan ku fiicnayn wax mar laga fadhiistay gogol la dhigay laga wada hadlay la ballamay kadib in ay dhibaato soo laabato waxaan leenahay cid sabab u ah ama waxaas ku dadaal ku bixisayna waa la daba joogaa hay'adaha ammaanka daba joogo insha Allah waqtigeena qatane baarista markay dhamaato waa soo bandhigi doonaa gacan dawladda lagu soo qaban doonaa mid labaad aan ku darsanayo waxay tahay maleeshiyaadka waxaan kala hadalnay labada beelood odayaashooda dhaqanka mar labaad waxaan cod dheer ku sheegayaa haddii loo hoggaansami waayo awaamiirta aan siinay oo ah in cid kasta meesheeda ay joogto uma dul qaadan doono laga bilaabo maanta shirkan jiraad waxa uu qabanna waxay tahay inaan cod dheer ugu sheegno laga bilaabo cid hubaysan ee dhibaataynaas ummadda ma sii fiirsan doono waxay amar u qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in goob kasta ay dhibaatadaas ka dhacdo inay faraha la galaan ay waajibaadkooda shaqo ay ka qabsadaan waxaan u sheegaynaa dadka odayaasha labada beelood gogasha waa ay furan tahay gogashii way fidsan tahay waxaan u leenahay wada hadalka inuu sii socdo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa gogashi in ay furan tahay laga bilaabo bari in laysu imaado ay tahay wixii dhiman la dhammaystiro haddii odayaashii aysan imaanin waxaan u sheegaynaa inay ayagu mas'uuliyadda qaadanayaan sababtoo wada xaajood socda ciddii joojisa dhibkii dhac ayada mas'uulka ah marka waxaan leenahay gogashi way furan tahay gogashi waxaa ka warqaba dhammaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka Soomaaliya saraakiisha ciidanka amniga sugi doonta marka waxaan leenahay gogashi la isu yimaado wixii dhiman laga wada hadlo oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar waxaan ku celcelinayaa maleeshiyaadka meelahay kala degan yihiin waa inay ku sugnaadaan haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ma fiirsan doona insha Allah waana islaamtiin u sheegay gudoomiyaha degmada wasiirkuna hore inoogu sheegay waxan waxa weeye wax inay mal rabo in wuxuu soo noqdaan loomana dul qaadan doono qof maleeshiya oo hubaysan oo duulaan sameynaya ama qori bilaa macna iska sid Soomaaliya dawladda ka dhalatay koonfur galbeed dawladda ka jirtay waxa weeye waxan qori aan nidaam lahayn oo iska socda oo dadka lagu duuleysto ma la ogolaan doono mana la yeelayo cid kasta oo sidatana waan kula xisaabtamaynaa cidii duulaan sameysana waxa weeyaan taas oo iyadaana dalbatay wax duulaan la yiraahdo ma jiri karaan wax kala argos la yiraahdo ma jiri karaan wixii nabadeynana odayaal iyo siyaasiyiin baa u joogta iyagaas ka wada hadli doona wax kale oo maxaa la yiraahdaa oo qulqulata aan dul qaadan karnaa ma jirto magaalada waxba ka dhacaya meel 20 kilomitir 30 kilomitir magaalada in lagu soo noqdo wax oo daw ah ma aha magaaladana dhibka laga daayo baadiyahana laga dhaafo beeraha laga dhaafo waxa weeyaan dadku qof walba hadduu qorigiisa meel la fariistay kii kale inuu uga aarsado isku dayo waa waxna taabanaya mana dul qaadan karno marka arrintaas laga waantoobo labada dhinacba hubkooda ay haystaan guryahooda ha dhigteen ilaa dawladdu ka qaado oo amar ka soo baxo looga wareejinayo laakiin inta ka horeysa waxooda kuma haysana guryahooda ha dhigteen laakiin ninkii banaanka la yimaada isaga noo yeeray wassalaamu calaykum waxaan wax yar ka taabanayaa xaaladda dagaalka shalay dhacay sabab uu leeyahay dagaalka iskama imaan dad baa ka shaqeeya oo arrimahaas ku lug leh haddaan nahay baliisku waa daba joognaa cadaaladdan horkeeni doona hadduu ilaahay yiraahdo cadaaladdan horkeeni doona waqtigeeda dad waxaa jira ka shaqeeya fidna abuurayaal ah oo maalin walba fidna dhacdo nin bay aaba leedahay dadkaas aabaha ay leedahay waxaan u sheegaynaa ayaga waa ogyihiin anagana waa ognahay tallaabo cad baan ka qaadan doonaa hadday waantoobi waayaan arrimaha maalin ay lugta kula jiraan ma u dul qaadanayno waa sheegaynaa riboodaan ka gudbinaynaa madaxa sare u gudbinaynaa waana qaban doonaa hadduu ilaahay yiraahdo wabillahi tawfiiq
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمان تلياشة دوميها دقمدة مرت شرف تكلي كسو قيب كشي شركة جرائد وماتنيين أنا الرأسن كنا تاجيري لمان وحي كوهالين وحان ربا لابا إيرينا كدرسدو وكا قد من مليشيات وحان قد من الدولة نما قد من مركا وحان ربنا إن أرمهاس أي وانوغو سو نقدين ميلا بدن أي كدعين رالي كمانين مانا ييرينو gaar ahaan haddaan u soo noqdo Wallaweyn dhib horaa ka dhacay dhibkii waa u soo gurmanay ilaa ay haddaan ku jirnaa marka sababta hadda soo celisay sabab aan anaga islaana waxa waa sabab la sameeyay waay sababtaas in maanta mar kale Wallaweyn dagaal uu ka dhaco wax la qaadan kara ma cidii ka dambeysana waa la xisaabtami doonaa waxaan rabnaa gogashii furneed sidii u furan tahay dadkii shalay wada hadlayay inay gogashi imaadaan shirkii sii socdo nabadda sii socoto nabadda hal maalin ay ku burburtaa yeerisna waa lagu dhisaa marka waxaan rabnaa dadka inay isdejiyaan colaad wax ma tarto nabadda iyo cadaaladdaana deeqdo dad yar oo dantooda gaarka ah ka faa'iidaysana ayaa colaadda horinaya ayagana waxaa leenahay kawaantooba gogashii Britol waa noo furan tahay ciidamadana waxaa ugu baaqaya shaqadooda inay qabsadaan amniga ayagaa wakiil noogu ah wixii ka dhacay ayaan kula qabsanina dadkan waa beeraley dagaal ma ka bixi karaan kuwa kale waa xoololey dagaal ma ka bixi karaan labada dhinac wasiirkoodii ahay koonfur galbeed ka tirsan yihiin koonfur galbeed oo talinaysa arrinkaas arrin la qaadan kara ma aha in mar labaad in dagaal uu Wallaweyn ka soo noqdo ma qaadan karno ma yeelin ciddii ku shuqul yeelatana waa soo qabanayna walaalayaalow nabadda nagu filan koonfur galbeed gogolay dhigtay intaasoo bileed aan u joognaa intaas wada hadal aan qabanay maxaa keenay in hadda dagaal soo noqdo arrin la qaadan kara maaha gogoshi aan wadaynaa nabaddii aan wadaynaa wixii ka horreysay gogoshi waa noo furan tahay Britol gogoshi koonfur galbeed ay filatisay waa furan tahay imaada wada hadla ciddii ka baaqata oo gogashka imaaweysa hadda ayadaa rabshada wadda waa caddahay waxaan ku tagaa odayaashii fiifiicnaay oo shalay isu yimid oo wada hadlay walaalayaalo isku soo noqday maqnaanshihiini dhibkaanay keentay dagaalkan ma rabna anaga raalli ka manin laakiin markaa isku imaaweysaan dadkii baadiyaha joogay waxay u qaadanayaan in ol uu dhacay marka waxaa ogaataan nabadgelyada qaybta ugu weyn dhaxaadka adinka waa in adinka wada hadashaan dawladda laakiin amarkay qaada bixinaysa waxay tahay in dagaal dambe oo maleeshiyada uusan ka dhici karin dagaanka koonfur galbeed gaar ahaan dagaanka Wallaweyn ciidamada walaalayaalow nabadgelyada adinkaa noo qaabilsan qabsada shaqadiin ma doonayno in dagaal oo soo noqdo ogahay waa ku kalsoonaa ciidamada inay shaqadooda qabsanayaan shaqo fiican ay qabteen haddana waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqadiina inaa qabataan annagoo ah madaxdii deegaanka wasiiradii annagoo ah degmada annagoo ah shaqadiina waa u fasaxantihiin qabsada hadda ka horna guddoomiyihii maxkamadda iyo shirkii la soo baaqay waa lidii fasaxay cid idinka hor istaagi karta male shaqadiina amniga qabsada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu